ka hortaga faafitaanka cudurka halista ee corona. Cudurka corona waa qatar caafimaad oo caalami ah oo ka jira caalamka oo dhan. Ma ogtahay muwaadin in naftaada iyo tan bulshadaba aad ka badbaadin kartid halista uu leeyahay cudurkan? Waa haddii aad raacdo tallaabooyinka soo socda: ku dhaq mar walba gacmahaaga saabuun iyo biyo nadiif ah, xiro waxyaabaha looga hortago cudurka corona sida afxirka iyo gacmo gashiga, haddii aad isku aragto qufac ama hindhiso badan ha ku taaban gacmahaaga sanka iyo afka, adeegso safaleeti ama cududaada. Fadlan, haddaad isku aragto calaamadaha coronavirus, ha tegin goobaha bulshada ay ku kulanto, iskuna karantiil hoygaaga intaad ka xaqiijinayso caafimaad qabkaaga. Ogow muwaadin in mar walba aad yareyn karto halista lagu kala qaado ama uu ku faafo cudurka coronavirus waa haddii aad raacdo tallaabooyinka aan soo sheegnay. Mashruucan waxaa maalgeliyey hay-adaha kala ah GFFO iyo Medico International, waxaana fuliyey hay-adda nabad.